samaynta isbeddelka cimiladu waxay dhibaato weyn ku noqotay dadka xoolo dhaqatada ah oo ku waayay xoolo badan abaarta daba dheeraatay kadib. Taasina waxay keentay in dadka qaar siiba dhalinyaradu ay la jaanqaadaan xaaladda taagan. Tusaale, waxaa jira da'yar go'aansaday inay noqdaan beeraley beddelkii ay xoolaha dhaqan lahaayeen. Beerta Ziwani ee ku taala xaafadda Korkora ee deegaanka Garissa Township ayaa waxaa ku hawlan dhalinyaro la yimaaday fikirkani wanaagsan oo ka dhanka ah la qabsiga isbeddelka cimilada. Inkastoo ay jiraan caqabado la soo gudboonaada, dhalinyaradani ayaa sheegeen beddelkii ay ku mashquul lahaayeen maandooriyaha iyo waxyaabaha la midka ah waxaa uga haboon inay noqdaan kuwa intifaacsada beeraha. Magacaygu iyo Cumar Cali Maxamuud kuno, waxaan joogaa beerta la yiro Ziwani Farm. Dhalinta maxaya beeraha ka shaqaysato. Marka hadda maxaya uuran yaanyo iyo barbarooni iyo bilibili. Marka dhalinyaro fara badan ayaa jirta oo magaaladii joogaan, oo aniga kamid kuwa kamid aniga oo magaalada dhex joogaan, marka oo shaqaysanayn iyo kana, laakiin beer way qabaan. Maxaa malaynaa sidii anoo kale tabarta iyergeysi inay iyagu ay tabarta ay leheen. Ani maxaa yeele karti ayaa leeyahay, waxoodna karti baa lagu qabsada. Kartidii hadduu qofka u haynin oo dhaqdhaqaaq u leheen, waxba ma qabsan karo. Marka maxaa u baaqaya dhalinta magaalada joogto, mise buulooyinka tuulada ha ahaato, mise magaalada weyn ha ahaato, dhalinta maxaliyaha hurdada ha laga kaco, beeraha ha laga shaqaysto. Maxayla aniga iskuul maxaan buga amalayaa 2013-kii up to now beer unbaa dhex joogaa, beertaa ka shaqaynaya. Iyagoon wax garab ah ka helin dowladda iyo hay'adaha kale aan dawliga ahayn, waxay dadaal badan ku muujiyeen wax soo saarka beertani oo ka caawisay u dhabar adeega dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Beertani ayaa soo saarta khudaarta iyo miraha nooc walba sida yaanyada, baradhada, basbaaska, caleenta sida spinachka, cambaha, mooska iyo linta. Beeraleydan ayaa sheegay inay ku tiirsan yihiin wax soo saarkooda oo ay ku maareeyaan noloshooda iyo tan qoysaskoodaba. Wax garab isiin oo dowlad mise hay'ad ma leh. Injilka ku shaqaysanayno waa shirkad oo beeraha isku leenaho. Injilani aan gaar u leeyahay, marka kanaalka isticmaalayno waa kanaal iidana beerta ay shirkad ku leedo. Kanaal noo dhisan ma leh, barkad ma haasano. Marka dawladda maxaa ka codsanayna injilka hadda uu naga halawsan yahay? Maxay linku qabaa oo dhisilku daadina petrolka service-kiisa la rabaa marmar 2,800 iska aruuna ma loo deeqayso? Marka aad maxaa u codsan lahay, aan aad u jecelyo soola inay naala saaro, aan soola si aa ku heli laheen dowladda ay nagu caawiso soolaada. Marka waxaan ku dhiirigelinaa dhalinyarada walaalihii, oo waxaan u sheegayaa inay beerta faa'iido badan ay leedahay, oo kamid yacni waxaa dhici kartaa beerta inaad abuurto aad ku soo rafaado, adiga beerta waqtigaas sugeysa inaad gurato, inaad khasaarta badan kala kulanto. Marka waxyaalaha kamid oo beeraha ka dhaco dadka qalbi jab ku rido oo beeraha uga baxaan, marka waxaan leeyahay beeraha ha la abuurto, ha la joogo, haan la samro. Marka beeraha waxaa kaloo faa'iido ay leeyihiin, mirti hadda abuurto waxaa laga yaabaa muddo gudaheeda 2 bilood ilaa 3 bilood inaad ku kurato miraha siita. Waxaana dhici kartaa haddii aad xoolo dhaqataan aad tahay, xoolihii duurka kula jirtay ay qaadanayeen sanad, neefka sugeysay inuu ama neef lo hadduu yahay 9 bilood aad sugeysay, waxaa laga yaabaa inuu neef cunug bakhti iska dhalo. Marka waxaana ka sii faa'iido badan beerta yaanyada aad abuurtay, waxaa laga yaabaa siday taho inaad mirihii in hal yar ay ka halaabaan wixii kalena aad suuq aad geysato. Sida ay sheegeen beeraleyda, xoolihii ay abaartu ku dhufatay ayaa mararka qaar la keenaa beeraha, halkaas oo ay ka helaan daaq iyo biyo. Dhalinyarada ku hawlan beeraha waxay ka codsadeen da'yarta kale inay isu soo baxaan oo ay ka qayb qaataan yoolka sugidda cuntada. Ani hadda sanadka hore oo 2022-7 ayaan waxaan malay aroos gale. Lacagta arooska aan ku galana beertan aan ka dhex keenay, meel kale kama keen. Beertan aan awuuray haleen diisi ay ugu awuuran yaanyo, ay ugu awuuran barbarooni, ku awuuran wixii meesha ka soo baxo maan aroosna ku galay, meel kale waxa ka keen. Marka dhalinyarada buulada Jiwaan si magaalada Jiwaan maxaa u baaqaya inaad kasoo kacdiin fadhiga, oo nin walba ninkii beer qabo beertiisa uu ka shaqaysa. Ninkaa beer qabina ninka saaxiibkiisa kalantu u tago, hal ay karata handuu siin karo uu siiyo uu shaqaysto, jiifka iskaaga kaco. Marka waxaa heer waxaan gaarne dadkii kor jiray oo layoogalahay oo geela lahay oo eriga lahay waa nugula soo guure.
كل جاي كلمة أتفع صنع ضد ولا له أو المجمع وته يعني إما ضد ولا لك هاي وأنكو قادنا محل الجيت كعمل واي قطان وين بشر واي قطان سكوم واي قطان يعني ضد وانا وداعني أنو كاين له وداعين ساعة أيتها أنو كنا كنا ولا إسلام كانوا كنا ولا ذي ماشان تبر كهلنا وابير حول تبر مقبانو أبار ما إماته صعبة كورهمة سعي كورهمة طبان بلاد بوهمي بيرنا سدح بلاد يكون شاه سدح بلاد يا طبان بلاد سدح بلاد هير بير تساسا بركيد اسكوكو قبانا وانو دح دقنا وانا إلا وان تفاع سنة دالين يرادع والاف دبر كبول شادا وان لغا في كروسيا بها كالدوان وإدا إرتو لقب سنكر توسا ماين تزبدل كعمل لذا وايو وان ما انتبال إسحي القامو سيحال لوهلو بالرتو.